wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleban Cali Koore oo goor dhaweed wafdiyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay heshiiskii lagu soo afjaray deegaanka Taleexa iyo beelo uu sheegay in lagu heshiisiyay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Itoobiya isagoo ku amaanay dadkii ka qayb qaatay heshiiskaasi waxaanu hoosta ka xariiqay in dadkaasi ay qaataan nabadaasi lagu guuleystay hadda xukuumadda Soomaaliland ayuu sheegay in qayb la xadla ay ka qaadan doonto si adkeynta nabad waarta oo salka loogu dhigayo deegaanadaasi inaan halkan maanta uga bogaadiyo ama ugu mahadnaqo soo afjaristii iyo heshiiska ka dhacay magaalada Taleex ee taariikhiga oo aan isleeyahay waqti fara badan ayuu soo qaatay in shirka si muwaafaqa leh lagu dhameeyo. Cid badan ayaa isku dayday inay shirka ama Taleex nabadeeda xidho. Cid badan baa isu xilsaartay, ummad badan baa kharash kaga baxay, dad aad u fara badan ayaa marar badan oo kala duwan isku dayay, iyagoo qalbi saaraxa iyo niyad saaraxa la yimid, muddo badan fadhiyey sidii la rabay waxuma dhicin. Maanta waxaynu markhaati ka nahay in shirka si gabagaba si gobolnimo ku jirto loo soo gabagabeeyey oo ay dadkii Taleex gacmaha isqabsadeen. Ka wasiir ahaan anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa nabadda ay dadka walaalihii deegaankaasi ku qaateen. Waanuna ka qayb qaadanay xukuumaddu kama ay gacan marnay, waanuna sii wadaynaa sabab kasta oo nabadda lagu adkaynayo. Diyaar baanuna u nahay ka xukuumad ahaan wixii contribution ee nagaga yimaada insha allah, sababtoo ah waa dadkaygii iyo deegaankii waqti dheer bay arrintu soo jiidantay. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii arrintaasi u rumoobi lahayd. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa boqorka, boqor Burhaan, waxaan isleeyahay tallaabo saxa ayuu hore u qaaday oo wax badan ayuu fududeeyey oo keenay heshiiska. Aad iyo aad baan isagana si mahadna ugu mahadnaqayaa, isaga iyo raggii kale ee la socday iyo isimadii kale ee la socday. Waxaan kaloo halkan iyadana inaan kelmad ka idhaahdo beelaha kale ee lagu heshiisiiyey Jigjiga oo iyaduna runtii ka dhaawac weynayta Taleex oo dad aada u tiro badan iyo hanti aada badan u badan ku burburtay oo deegaanka ka dhacday Jigjiga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa nabadda. Waxaanuna qolo kasta ka codsanaynaa inay nabadda sideeda lagu soo heshiiyey u qaadato. Dhinaca kalena, socdaalkii madaxweyne Biixi ku soo maray gobollada bariga Soomaaliland ayuu sheegay inuu ahaa socdaal dheer oo loogu sheegayo dadka ka soo horjeeda midnimada, horumarka iyo nabadda ka taaba qaaday qaranka Soomaaliland. Socodkii dheeraa ee madaxweynuhu waagii ugu dhoweyd uu ku maray dhowr casho ka hor uu ku maray Soomaaliland, anigu waxaan u bixiyey socodkii dheeraa ee midaynta Soomaaliland. Taana maar kasta iyo qof kasta iyo meel kasta socodka dheeraa ee midaynta Soomaaliland ee madaxweynaha lagu soo dhoweeyey ee loogu sheegayey dadka ka soo horjeeda iyo cadowga Soomaaliland, Soomaaliland baa kala qaybsan. Waxay dadka Soomaaliland ee gobol kasta iyo degmo kasta caddeeyeen inay ummadda Soomaaliland isu bog iyo beer kacayso. Runtii maalintii dhoweyd waxayna sii geliyeen dhiirigelin hor leh ayaa ummadda reer Soomaaliland ee aanu xukuumadda u nahay ayna sii siiyeen, iyo inaanu moralka ayaga kor loo qaado, iyo in ummadda Soomaaliland meel kasta ay joogto ay isku mid tahay. Si dhangaagaaraha iyo dadka wax sheeg ah ummaddu waxay ugu sheegtay cod dheer in ummadda Soomaaliland ay midaysan tahay. Wa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Caalamiga Somali Cable, Hargeysa.